دادی مرکیان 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 کو حال عصدی سوچعیل کو ایمهیلی سوچعیل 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 کو ایمهیلی خوب لرکتی دادی مرکیان مرکیان مرکی آن کو حال عصدی سوچعیل کو ایمهیلی سوچعیل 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 کو ایمهیلی غلبهای گچیرکیو حد داده البولها انتی واعی های گو و نو هلیل غلبهای گچیرکیو حد داده البولها انتی واعی های گو و نو هلیل Ifkahil kuweye, rukna rood mahaib saado Haddi hoiga aqiro, lokala hayame Hayga goyin istahiyo, naharista hadal kayeye Hayga goyin istahiyo, naharista hadal kayeye Ifkahil kuweye, rukna rood mahaib saado Haddi hoiga aqiro, lokala hayame Hayga goyin istahiyo نحارست هذا الكيي حق قوي نستحي نحارست هذا الكيي Thank you.
sidanku la haystaye. Ifka hilku weeye rubna ruux ma haybsado haddii hoyga qiiro loo kala hayaame hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye. Ifka hilku weeye rubna ruux ma haybsado haddii hoyga qiiro loo kala hayaame hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye. Ifka hilku weeye rubna ruux ma haybsado haddii hoyga qiiro loo kala hayaame hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye. Ifka hilku weeye rubna ruux ma haybsado haddii hoyga qiiro loo kala hayaame hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye hayga goyin nastaaxiyo naxariista hadalkayeye.